wararka ka imaanaya magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan ay 8 qof ku geeriyoodeen halkaas kadib markii uu ka dilaacay cudurka shibanbiyoodka. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray. Dhawaan 8 qof ayaa u dhimatay cudurka shibanbiyoodka oo guud ahaanba ka dilaacay magaalada Boorama iyo deegaanka ka tirsan gobolka Awdal, sidaas uu sheegay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiye Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ah gudoomiyaha gobolka Awdal oo sheegay in tirada dhimashadu ay soo tarayso. Sadex qof baa u dhintay xanuunkan ilaa hadda, laba qofna waxay ku dhinteen Gaarisa, sadex qofna waxay ku dhinteen deegaanka aan joogno ee Boorame. Maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka, maamulka gobolka iyo ka heer degmo waxay baaqyo kala duwan u dirayaan bulshada qaybaheeda kala duwan fariimo la xidhiidha dhinaca wacyigelinta. War xanuunkani wuxuu keenaa geeri haddii la dayaco, qofka haddii aad dayacdo, qofkaagii haddii aad dayacdo aad kala waasato inaad geyso dhakhtarka, wuxuu keeni karaa geeri. Marka waxaanu rajaynaynaa shacabku inay u dhagan ugulaadaan dhakhaatiirta. Inkastoo ay jiraan dadkii weli ay yaalaan oo runtii la baxnaaninaya, haddana inta la keeni doono iyo inta taala waxa runtii aan in badan laga shaqaynaya wada aragtaan waxa shaqaalahaasi ay u taagan yihiin sidii loo ilaalin lahaa xanuunkan inuu faafo. Bulshada waxa runtii aan in badan ka wacyigelinaynaa waxa weeyaan xanuunkani maadaama uu yahay xanuun si dhib yar ku faafaya inay iyaguna la socdaan oo hadba inta ogi ayna intaan ogeyn ay u sheegaan waxay u joogaan oo xubnaha aad arkaysaan ee u labisan waxay ka hortegayaan dadkaasi qof kasta oo la soo dhigo, qof kasta oo wada. Waxaana cusbitaalka Boorama ku soo qulqulaya dadka uu soo ritay cudurka shibanbiyoodka, waxaase mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka heer degmo waxay soo kormeerayaan xaafadda Hayayaabe ee galbeedka Boorama oo uu ka dilaacay cudurka shabanbiyoodka. Dhanka kale, waxaa cusbitaalka Boorama soo gaaraya deeqaha daawooyinka loogu talagalay ka hortagga cudurka shumanka. Degmadan ku nala gudbinayna ay tahay weliba xaafadaha iminka hawshan ay ka soo korodhay Hayayaabeen taaganahay. Waxaa loo baahan yahay in ciddii ay ku arkaan shumankaas sida ugu dhaqso badan ay u keenaan dhakhtarka oo wasaaraddii caafimaadku diwa bilaasho la diyaar tahay. Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC magaalada Boorama.